gabdhaha oo gooni ahaa oo baaritaan gooni oo gabdhihii marna ma jirin. muhiimaddu waxay ahayd qofkii wata wax qalab ama shandad weyn ama wax lamida inuu tuso qolada islaamka uu yidhaahdo ila fiiriya keliyatay ahayd. haddii marka qofku si kale uu fahmo ama ixtiraam badan iyo sharaf badan bay leeyihiin hooyooyinka iyo dumarkeenna xildhibaanada wax ku gooni ahana ma jirin. wixii marka ay u arkaan iyagu kolkaa inayna habboonayn inay yidhaahdaan waxa waxaanu aragnay sida tan sidii ay u arkeenna inay sheegaan waxay sheegaan baynuna wada qaadanaynaa. muhiimadduna waxay tahay baarlamaanku kolkuu shay u arko cillad ama wax ku arko inuu yidhaahdo sidaasi ma habboono, annaguna sidaan habboonayn waan ka leexanaynaa waana la falgelaynaa iyadoo aan lahayn xasarad iyo dhawaaq. marnana ma jirto fadli ama daryeelka ay kale leeyihiin xubnaha golaha ena joogaay. haddii annaga ay taxadar iyo naga tahay dadaal markii naloo sheego ee qofku uu soo gudbiyo yidhaahdo sidani ma habboono, waajibkana saaran waxay tahay sidaa la soo gudbiyey inaanu wadar uga wada qayb galno. waxaanu wuxuu ahaa taxadar iyo wax wanaajiya, laakiin qofku hadduu arko xaaladda markaa jirta inaan sidaa u wanaajino. marka intaas ahayd walaalayaal, guddiga joogtadaana laga soo jeediyey sidaasayna munaasab ku tahay.